wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka TV-ga wadaagee magaalada Muqdisho qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah iska horimaad ayaa wuxuu ka dhacay xaafada ka mid ah magaalada Muqdisho guddiga doorashada ee lagu muransan yahay beelaha banaandiriga ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye cusub weerar geystay khasaarooyin kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud musharax madaxweyne daahir maxamuud geela ayaa madaxweynaha dawladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ku eedeeyay inuu tala ka qaato dalal shisheeye maxkamadda ciidamada qalabka sideeha ee maamulka jubbaland ayaa waxa ay xukun ku riday dad lagu helay kiisas kufsi iyo dil ah madaxweynaha maamulka puntland ayaa waxa uu maanta warbixin ka dhageystay wasaaradda caafimaadka maamulkaasi guud ahaan warka aad ka daawanayseen tv-ga wadaag waa naga inta